dawaryaal kusoo dhawaada calansida media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kombeelka furo oo daawarkii ugu dambeeyey. Shaqaalaha rayidka iyo saraakiisha ciidamada oo la sheegay in noloshooda ay halis ku jirta kadib markii cabsi xoogan ay soo wajahday shacabka magaalada Muqdisho, islamarkaasina halis ay ugu jiraan ciidamada NISA oo meel kasta sawiro kaga qaadaya, islamarkaasina meelahii sawirada ay ka qaadeen kadib la arkay falal amni darro inay ka dhacaan, taasi oo keentay in ciidamada amniga iyo ay wada shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, cabsi xoogan ayaa shaqaalaha soo wajahday. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishi kursigaasiga caanka ah ayaa si weyn u weeraray, islamarkaasina kasoo deyranaya shacabka ama shaqaalaha rayidka ah ee saraakiisha ciidamada xooga. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiya xisbiga Wadajir ayaa sheegay in halis ay ku jirto nolosha shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xooga. Qoraal kooban ayuu soo dhigay, ayaa waxa uu ku yiri, wuxuu yidhi, waxay xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo saraakiisha ciidamada xaqiijiyeen in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka marka lasoo gaabay loo yaqaano NISA ay bilihii lasoo dhaafay ku howlan yihiin ururinta xogta shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Waxay qof walba ka qaadayaan magiciisa, magaca labadiisa, waalid sawirkiisa, muuqaal hoyga uu degan yahay, saaxiibadiisa, taariikhdiisa nooleed, dadka ehelkiisa iyo wixii lamid ah oo macluumaad aad u fara badana, islamarkaasina walwal badan ayay ku abuurtay shaqaalahaasi. Waxaa soo baxaysa in xogtaasi ay u gudbisay ururka Al-Shabaab, islamarkaasina xogihii la aruuriyey ayaa waxaa la yidhi waxaa loo gudbiyey Al-Shabaab, islamarkaasina falal amni darro ah ayaa halkaasi ka dhacay. Taasi ayaana keentay in laga amni baxa hay-adda NISA, islamarkaasina la sheegay inay wada shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Sida uu sheegay taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, mudane Cabdalla Cabdalla, waxaa guryahooda loogu tegay saraakiil NISA ka tirsan, laakiin xilligaa ka maqnaa hoygooda. Haddii xogta ku saabsan shaqaalaha rayidka ah iyo saraakiisha ciidamada si wada shaqeyn ah loogu gudbiyey Al-Shabaab, iyo haddii ay si kale ku helanba, waa halis amni qaranka dalka soo food saartay, islamarkaasina saraakiisha iyo qof kasta oo shaqaale dowladda loogu talagalay in halkaas lagu khaarijiyo. Cabdalla Cabdalla, taliyihii hore NISA, ayaa ka deeriyey islamarkaasina dhaqanka NISA. Maxaa NISA arrintaas ku beegay islamarkaasina shabaabka loogu gudbinayaa? Taas ayaa noqotay sirdoonka NISA iyo Shabaab inay wada shaqeeyaan, sida horeba ay u sheegeen dad badan, maadaama rag hore ee kasoo goostay ururka Al-Shabaab ay hay-adaha NISA ka wada shaqeeyaan. Waxaa haddaba ugu baaqaya, oo yiri xildhibaanada, in ay arrinkaasi baaritaan ku sameeyaan. Sidoo kale xabsiyada, siyaasadda iyo warbaahinta waa in ifiyaan, oo yiri halista uu arrinkaasi yeelan karo. Hay-adaha nabad sugidda waa in caddayn ka bixisaa arrinkaani. Si kastaba ha ahaatee, waa inay soo caddeeyaan, ayuu leeyahay. Arrintani ayaa keentay kadib markii shacabkaasi walwal xooggan oo soo gaaray, islamarkaasina ay ka cabsi qabaan maadaama macluumaadkoodii ay dhiibeen inay imiga guryahoodii bedeshaan, islamarkaasina meeshii ay deganaa jireen meelo kale ay tagaan, ayagoo cabsi ka qabay inay ururka Al-Shabaab soo beegsadaan. Dhinaca kale, bilowga mashaariicda Somaliland ee sanadka cusub oo maanta lakala saxiixday, islamarkaasina shan gobol Somaliland mashaariic waaweyn laga sameynayo. xarunta qasriga madaxtooyada Soomaalilan waxaa maanta lagu kala saxiixday heshiiska mashaariicda maamul dejinta GBLK da ee waxbarashada iyo caafimaadka ugu jira degmooyinka Hargeysa, Berbera, Boora, Magabiile, Burco iyo Saylac oo sanadkan kusoo biirtay. Kulankan lagu kala saxiixday bilowga hirgelinta mashaariicda maamul dejinta adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylac, waxaana kala saxiixday wasiirka horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada ee sayniska iyo maayarada lixda magaalo ee mashaariicda adeegyada aasaasiga ah loogu dejinayo ee ka mas-uulka ah. arrintani ayaa si weyn ugu farxeen shacabka ku nool magaalooyinkaasi. madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylac oo madasha ka hadal kooban ka jeediyey ayaa ku dheeraaday tallaabada lagu dejinayo adeegyada bulshada aasaasiga ah iyo sida ay bulshada uga faa'iidaysan doonto. waxaana uu madaxda degmooyinka laga filanayo u yiri ku adeegidda inay dadaalaan iyo wuxuu yiri waqtiba geliyaan sidii ay mashaariicdani u guulaysan lahayd, islamarkaasina ay shacabka si wanaagsan ugu shaqayn lahaayeen. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna dhinaciisa shaaciyey inay ka xukuumad ahaan go'an tahay hirgelinta mashaariicda maamulka laga dejiyey, islamarkaasina ay kormeer iyo dabagal joogto ah ku samayn doonaan mashaariicdani in shacabka loogu adeego. mashaariicda maanta lakala saxiixday ayaa ah qaar lagu dejinayo adeegyada aasaasiga ah ee si dadweynaha loogu dhaweeyo
loogu dhaweeyo adeegyada muhiimka kaas oo horay uga socday degmooyin kooban balse haatan ay kusoo biirtay degmada Saylac ee noqotay degmadii lixaad ee mashaariicdan laga fuli doono. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa guul lagu tilmaamay islamarkaasina shacabka reer Soomaaliland ay si weyn usoo dhaweeyeen maadaama mashaariicdan ay wax badan ka tarayso shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, arrintan wixii kusoo kordha ama mashaariicdani markii ay arrintaasi hirgasho ayay guul u noqon doontaa madaxda iminka talada hayso ee ninka lagu magacaabo Muuse Biixi. Halkaas aad naga daawanaysaa waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saar gombeelka, furo warar kale xiisaha ayaa noo soo socda. Fadlan nala joog. Odayaasha dhaqanka ee beeraha deegaanadud ayaa si weyn u caleentay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Faare isla markaasina uu hanjabay sheegay inuu faraha kaga baxo sida uu u wado degmadu isla markaasina daacad ka ahayn asigoo doonaya xildhibaanada cusub inay dowladda federaalka Soomaaliya ay lahaato. Isla markaasina odayaashii dhaqanka rasmiga ahaa 2015 uu bedelay. Si kastaba ha ahaatee, odayaashan ayaa wadadii madaxweyne Xafra isla markaasina si weyn ugu soo horjeestay, sheegayna inuusan meesha u joogin danaha ummadda reer Dhuusamareed isla markaasina reer Galmudug isla markaasina u joogi doonin gaar ahaantaasina ay ka yeeli doonin. Odayaasha ayaa markii ugu horeysa gaashaanka u faruuray isla markaasina sheegay qayada wax walba u dhisay inaysan suurtagal ahayn. Inta badan beelaha degan maamulka Galmudug oo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka wado magaalada Dhuusamareed ee caasimaddaasi Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa kayro ku eedeeyay inuu bedelay inta badan odayaashii soo saxiixay dhismaha maamulka Galmudug ee sanadkii 2015 islamarkaasina kuwii saxda ahay oo ku bedelay kuwa fahel saax islamarkaasina uu doonayo in xildhibaanada ay soo xulaan kuwa ay wataan ra-iisul wasaare kayre islamarkaasina hadhow ay u ololayaan doorashada soo socota taasina ay macquul ahayn. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dowladda Soomaaliya ay doonayso in xildhibaano ay soo qortay ay saxiixaan odayaasha dhaqanka islamarkaana aysan arrintaasi aqbali doonin marnamale ay bakooradaha soo baxsan doonaan. Waxa ay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayaan maamul dadka deegaanka ay leeyihiin in laga dhiso Galmudug, laakiin ay doonayso maamul u shaqeeya dowladda Soomaaliya ay si gaara jeebka ugu jiro ra-iisul wasaare khayaan, taasina ay macquul ahayn. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafo oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa si adag u eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay in aysan ku fashilantay dhismaha maamulka Galmudug waa warkii xalay aan gudbinay. Si kastaba ha ahaatee, Geelle ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay wadato maamul ayaga u gooni ah aysan ka talinaynin aayaha iyo mustaqbalka Galmudug islamarkaasina ay yihiin dana gaar ah u wata ra-iisul wasaare kheyre. Odayaasha ayaa wadadii iminka soo raacay madaxweyne Geelle Xaaf. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha maamulka Galmudug ay cabasho usoo gudbiyeen islamarkaani ay u sheegeen in aysan jirin xildhibaano ay soo xileen oo dowladda dhexe ee Soomaaliya jeebka ay ka wadato. Waxa uu xusay in cabashooyinka badan ay kasoo gaareen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka Galmudug islamarkaani uu ka shaqayn doono dhismaha maamul loo dhan yahay, ayuu yiri madaxweyne Geelle Xaaf. Si kastaba ha ahaatee, odayaashii rajada weyn uu ka qabay ra-iisul wasaare kheyre islamarkaasina maalinta wadiga kulmay ayaa iminka kusoo kala firiyay maadaama markay arkeen in odayaashii hore la bedelay islamarkaasina kheyre oo wado khiyaano aad u weyn iminka ay kasoo horjeesteen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mucaaradkeedii aad u badanaya maadaama sanadkii hal sano oo keliya u dhiman yahay ama bishaan haddii laga reebo 2010 ay u dhiman tahay islamarkaasina kala guurkii lagu jiro ayaa meel kasta ay kusoo fashilmaysaa. Si kastaba ha ahaatee, weerarkani iminka lagu qaaday ra-iisul wasaare kheyre ayaa la ogeyn halka uu ku biyashuban doono islamarkaasina kheyre ayaa doonayo inuu boogsiiyo dhismaha maamulka Galmudug islamarkaasina si hoose arrintaasi loo dhameeyo. Waxaa naga daawanaysaa Calan Sida Media.